السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبرنامج كيغي حق دون ودوغا براتين تضباد والبمالين تنو كلاي حلقان وكلاي انو كسو قلو تلفشن كسام ساد حارون تي سدحي اي مغالة دا بيرميهام برنامج كانو عميدا دوغا براتين مروال با انا نو ادين كسو قادنو وحا مركاسو انو عرقنو ان اي يهين دادكا سوماليهد وحا اي دانين ايان او اي ربان ان اي وحكا اغادان نسيبوناك waxaanu u yeelanay maanta in aanu idin helno cid xogagaal u ah shirki ka dhacay magaalada madaxda dalka Belgium ee Brussels kaasoo aha mudada dadka Soomaaliyeed miday indhahoodu ku foojignaayeen ayna rabeen in ay wax ka ogaadaan wixii halkaasii ka dhacay markii shirka uu bilowday balse waxaanu rabnaa intee aan Brussels la iman shirkan iyo hawshan iyo sidii ahayd iyo sida ay ku bilaabatay iyo waxa looga jeeday iyo danta laga leeyahay intaba intii awoodeenu ay noo ogolaato hadii rabbiga awooda badan ino fududeeyo inaannu barnaamijkan idin ku soo bandhigno walow aanu ognahay in hal barnaamij iyo laba iyo saddex midna uu yahay mid aan lagu soo koobi karin balse ha ahaatee waxaanu jecelnahay inaad wax un ka ogaataan aragtina aad ka qaadataan anagoo rajaynayno in si faahfaahsan lidinku bandhigi doono una noqon doono mid aad meel uga tallaabsataan ama noqda mid aad xog kale oo ka siyaadsataan si aad u raadsataan waddadeedii laydiin tilmaamo waxa marti iigu ah Nuur Maxamed Nuur oo ah madaxa guud ee dalada ururada rayidka ee Puntland ee magaceeda marka la soo gaabiyo loo yaqaan Bosna isla markaasna ku xigeenka ururada rayidka ee Soomaaliyeed dalada ay leeyihiin ka ah gudoomiye ku xigeen kamidna aha ururada rayidka aha oo barnaamijkan Soomaalida dib u dhiskeeda ama dib oo istaajinteeda loogu talagalay dadkii in muddo ah ka soo shaqeynayay shirki ka dhacay 16kii bishan magaalada madaxda dalka Belgium ee Brussels dadkii fadhiyay oo ka qayb galayna ahaa marka waxaan rajaynaynaa in aniga iyo idinkaba aanu si fiican uga faa'iideysano Nuur Maxamed Nuur oo nuga mahadcelinayno isaga oo safar ah howlihiisana aanu ognahay naga ogolaaday in uu barnaamijkan uu qayb ka noqdo dadkiisana uu gaarsiiyo inta uu og yahay oo u furan inuu dadka uu gaarsiiyo marka hore Nuur waxaan kugu soo dhaweynaynaa studio-ha Somsat iyo magaalada Birmingham iyo guud ahaan carigan Ingiriiskaba marka xiga waxaan rabaa inaad aragti naga siiso labadan urur bulshadeed oo aad midna madaxda ka tahay midna ku xigeen aad ka tahay bal wax yar nooga ifi bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala sayyidina muhammad marka horta waxaan mahad gaar u celinayaa televisionkan Somali Sat yaani fursadan uu nasiiyay anagu civil society-ga inaannu yaani ku soo bandhigno barnaamijkan Newdilka iyo shirki ka dhacay Brussels iyo ugu horeeyeen ururada bulshada oo Soomaaliya ka jira qaabka u sameysan hadda aan ku horeeyo ururkan la yiraahdo Bosna waxay u taagan tahay Puntland and State Actress Association wa marka laga reebo waxna waa state oo dowlad baa leh waxna state aan dowlad lahayn wixii aan nasteed oo dhan baan wakiil ka nahay oo Puntland jooga waxaanu ka kooban nahay ilaa 7 sektor oo ka kooban yahay waxa la aasaasay Bunsa 2008 ayaa la aasaasay waxaana taageera oo hay'ad leeyahay Safewell oo Ingiriis UK ayaa taageerta ururkaas waxa hoos yimaada Bunsa ilaa 600 oo urur organization baa hoos yimaada oo 7 sektor ka socda waxaana lagu jiraa wax la yiraahdo networking sideedda gobol ee Puntland waa waxay leeyihiin maartay waxay ku leeyihiin wakiilo ururkaasu waxa loo aasaasay in uu sameeyo wax la yiraahdo peace building
إنه سميه policy dialogue political policy dialogue لا بكره policy dialogue وحوي واحد أنت وجود هذه مثلاً بشرعية أساس صارت برلمانكو شرعية داس وإن وحنا فينا إن قبل إني ده تكوها بونتي يعني كلا مركا dialogue بان ليالنا ما أنا وسمع غبصنا وحنا ليالنا غلط أساس صارت policy داس وإنه يران أنتي policy برلمانكي والشرب وكم هذا قادنا إنه يروح هذا بالشدة مثلينا وحنا يران هذا تك شق داس كله وشق حرف دايقان policy قال أساس صار هذي education تاي هذي تعلم هذي برات تاي هذي تاي عفوات مركا وحنو يرتب وزارة عفواتك أما وزارة بيرها وأنا قلت شتاء بولس جاس بانو والله بالكورها طب بانو يرنا أنا وخبراي وكترسن ما أرتقي بها يجا ويجيبوا شذا كلاته بولس جاس والله في رنا مركا بولس دايلوب بولس يسوع نو أنف عبر شذا يعني كلاته يحيي من قدر الله يحوي مارتي نبتك وهي ودبات الله أركو تشالنج الله أركو أرغال الله أركو مركا ورضي يسوع وحنو إلى 2008 كمان جري ورئيس وحنا استرجعنا لصدرته وح أوصل رئيا وحلينا برلمان وكلته وحلينا جي جنرال سيمبلي وحلينا يجا يا صدرته وح صدرته جيركا وح صدرته جيركا حينك وحلي هاي بيودي وحلي هاي سكرتيرية قلها الولدنا هذا نوح جير جديد كلته وقابل سن قيب والبا قدي أنتك أصام عليينه قدومي دورتان قدومي كحجين بيد دورتان أوكي مركزي وحيد دورتان هذا نتت أتكي كشق حوك هينتي بيوري سياسة وأورك سياسة أورك سياسة أورك ميشا مارتي بيوري أنا داركتريسكا وقرتي أي دورتان مركا لوس سنة ويتيرم كده تيرم كده إحنا قلنا ما أنا يا إن حد إلى مو بيشان ديسمبر وحيمان هي قف عصب أنا ومش كبر هجنو مركز قف عصب أي ماذا أنا قفكم ميشا أويلن لكن أساس كده هو هنا policy dialogue هي peace building لبذا سان هو وين دبودي سيدنا بتقلي هذا دبودي سيدنا هو حاجتك هذا حاجتك أيه هو أساس كده تسواتي بنتلان تن سوماليا وهو لحيلة وتنكي مارج لبذا يكون إيو لبي تونكي أيه الأساسي وحلو أساسي مركي رود ماب كل وجري أيه وحنوم وغطي رود ماب كمال الدلدولا دلورا بلان عيان وامغ ورده بلشد وردن وان شرعي وحان سوكو تقني كمبالا وحان انه سكري اروح ليادو ايدا ايها لغا نقوه سكري وحان وميش نقو سوا بحي ان اروح بلان وحان سوكو نمي بغولي لاباتن اروح وصومالي وحان سوكو نمي وصيفل سايتك ميش مركان سوكو نمي وحان نو سوا بحي ان وحياه وكما غيهين رود مابكا بوسكي سيفل سايتك ومغيه هاي مركزان وحانو قوصان هالكاس إن آنو قيب كميدا نقونو رود مابك واللغة بحاي وقتك كالاقوركي مارتي سيلوها لدرود رسميه مركا هالكاس وحانو أساسني أرور ليرادو لو يقان سوتاق أرور هذا بلشيد الرئيس كالصوماليات جير بالو دولت جير كوحكا كوان ليا حليمي إسماعيل حليمي وكو سلامي إن halkaas waxa lagu anigana waxa lay doortay ku xigeen waxa la sameeyay gudi wala sameeyay isaguna ka kooban ila 82 qof halkaas hawshi waxaan ku bilownay halkaas xamar ba ayaa noo ah moogtay xarun anaga ururkayaga iyo urur kale oo iyaguna Soomaaliyeed oo badan ba hoosimi ururka hoosimi ururkaas markaa wuxuu ka bilaabay hawlgal inuu la jaan qaado road mapki رود مابك وحنو كيالاني دور بلن دور بلن بان كيالاني وحنو كيالاني وعي قلنتي وضياشا وعي قلنتي دادكا إدعالان كهذا اللي شرار بلن بلن قبرني مركز دمينا وحنو نكمل نغني دادكي سوح لأي برلمانك ايانو كمل نغني ورديداس ماهل بلشاد الرئيدكا صومالي ودن مركا بنتلان دادباك السعودي قولداني حدادباك السعودي حمر دادباك السعودي مركا سانو مركا شغالي يالكا سان كبرونا إلا آن دولدي أكرد السنة. وحن ربي كل موضوع عنا جماعة لكن هذانا ما دام قاد وردي بلشدة هريد كأن قالت شوكتو نمسؤول ومسؤولي أنت دي كم تعطاهنا إجرتو وحياب بدن أولي دينكو إيدا ياجرا مركبل إناد وحقون كإفسد كل جينا معنا وعالم كأردن ورد هريد كاملا إيجران سيبا ودما دلو بتلما بدوني دستحال waxyaabaha haaso ama daama aad inta badan gacan aad ka heshaan dalal dibadda ah oo idin taageeraan inta badan inaad dawladaha aad aad u gulgushaan oo aad
wadamada kale waxyaabo badan oo aan jirin aad ifisaan ta ayada maxaad ka dhilahay taa waxa ka dhilahay horta sidaadaba yaani ururadan civil society Soomaaliya sida aad sheegtay yaani kabastigood aad ma dhisna laakiin haddana dowladii markii burbur ku dhacay oo la waayey wax adeegyada u bixiya waxaa soo galay booskoodii NGO iyo dad kale civil society maanta meer heesha heerka la joogo oo Soomaali soo joogto waxa soo gaarsiiyey civil society NGOs ka noqdeen ama talent iyaga haysta caafimaadka iyaga haya adeegyada bulshada oo dhan iyaga haya maarte marka waa jira oo sidii dowladdu waxaan aragtaa maartay dad la tartamaya oo kuwa tartamaya maamulka laakiin anagu maahin yani civil society Soomaaliya taas ma aha waxa weeye wuxuu sameynaya yani tartan kulama jiro dowladda iyada baawar kale iyada awood leh iyada hoggaan kale laakiin anagu waxaan jecelnahay dowladda inaan saxno laakiin haddana waxaa la idin maqlaa si aan dowladda loo maqlay markay dalalka reer galbeed ku noqday haa dee waxa keenay ma taqaan waxa ka baxay meesha dowladdii maartay miisaankeeda ka baxay weliyadalku burbur ku jira muddo marka meelaha kaleeto oo dowladda qaarkood waxay dadkan donorska ah ama dadkan deeqda bixiya waxay la falgalaanin ururada bulshada NGO-yada la falgalaan waxay la falgalaanin NGO-yadu waxa weeye waxay leeyihiin nidaam xisaabeed nidaam xisaab celin nidaam maartay xoog ma leh oo ciidan ma leh maartay marka wax yar baa loo diraa marka hore lagu tijaabiya tobankan ku xisaab celinteeda keenaa shaqada way qabtaan waxba soo qabtaan waa loogu daraa marka dadkan civil society-ga yani iyaga wada dowladda marka dowladda ka baxday adeegyada ka baxay dowladda meesha iyaga bedelay baahida dadka bedelay haddana waxaan rabnaa dowladdu inay ka faa'iidaysto maadaama hadda dowladda jiro oo dowlad dhisatay oo dowladda federaal jiro weyn oo muctaraf adduunka lagta inay dowladda khibradooda ka faa'iidaysto oo dadkaas meelaha ay ka shaqeyn jireen hadeer yani waa gartay loo shaqeysiyo bal marka hore haddana mar labaad anoo kaa codsanayo New Deal ujeedadiisu maxay tahay macna ahaan kulley dadku inay fahmayaan baan umalayna laakiin hadafka laga lahaa ama ujeedada laga lahaa barnaamijkan iyo ku talagalkiisa bal sawir naga sii horta barnaamijkaas sidaa sheegtay shiinow yani waqti dheer ayuu u baahan yahay sababtoo waqti dheer buu soo socday inay maanta ku waabaristay laakiin muddo dheer buu soo socday horta barnaamijkan New Deal-ka la yiraahdo wuxuu ka bilaabmay intaan New Deal loo bixin magacyo badan buu lahaa shirar badan buu lahaa maarada goobo badan buu lahaa oo loo fariistay waxayse ka bilaabatay markii la sameeyey Millennium Development Goals-ki 1990-ki markii la sameeyey Millennium Development Goals sidaan ognahay waxaa loogu talagalay dowlad maaragtay leh ay shaqeynayaan nabad jiddo ay shaqeynayaan maaragtay hay'adaha dowliga ayaa loogu talagalay oo development goals baa markii taas soo baxday waxaa jira dowlado aanba lahayn nabad lahayn hay'ada dowladdu shaqeyn lahayn waxba lahayn waxay yiraahdeen waran raw jawi aan ku shaqeyno ma haysano marka baalka lama jaan qaadi karo wax kaleeto oo idkan yacni gargaarkan dowladaha ayna siiyaanin haddii hal muruqda la fiiriyo anagu baalka lama jaan qaadi karo wax kaleetana loo sameey waxaa lagu shiray Paris 2005 waxaa la yiri sidii mucaawaradan dowladahan burburka oo aan amaanka lahayn waxba u dhisnay magarata yani lacag badan baa naga baxday kharash badan baa naga baxay waqti badan baa naga baxay hatana wax risaltay natiija kama hayno waa lagu sameynaa bal sidii ay ugu faa'iideysan lahaayeen maaragtay dhaqaalaha la siiyo iyagoo burburkooda ku jira waxaa loo soo booday wax la yiraahdo principles of good international engagement oo dowladaha lagu faraajal wadaa buray iyo wadama khaaf ka dhacay labada kun dowladda baa la qabtay marka labada kun shantii waxaa jiday dowladdii cabdullaahi yuusuf madaxka iyada Paris declaration ka soo saxiixday oo prime minister-kii Cali Geedi ayaa maxamed Cali Geedi ayaa wax ka soo saxiixay labada kun toddoba iyagaa jooga markaas waxaa ku xigay wax la yiraahdo Accra agenda action oo isaguna kaa daba joogay shirkaa daba joogay waxaa ku xigay mid la yiraahdo Dili oo lagu qabtay magaalo la yiraahdo East Timor lagu qabtay waxaa kale ku xigay ugu dambeeyey iska la yiraahdo Monrovia road map
halkaas ka dhashay New Delhi magaalada magaalada Liberia lagu qabtay ayaa lagu qabtay shirkaas ee waxa la qabtay 2019kii bishii March baa la qabtay marka dabadeed waxay soo saareen dowladahii burburka waxay sameysteen wax la yiraahdo dialogue dialogue waxa weeye waa dowladaha burburka burburay oo burburka ku jiray iyo deeq bixiyaha iyo civil society iyo baysuutiga waxay yiraahdeen okay barnaamij baan rabnaa annaga kii ka duwan MDG aan la socoweyn barnaamij annaga ugu haboon ayaan rabnaa oo ay rabaan inay ka baxnaa marka burburkan iyo khilaafaadkan u dhexeeya barnaamij ay kaga baxleen baan keensanayna barnaamijka waxaa la tagay magaalada Busan oo North South Korea halkaas barnaamijka lagu asixiyay New Delhi oo dokumentiga lagu asixiyay magacaas loo bixiyay laakiin wuxuu ka yahay Monrovia roadmap ayuu ka yimid halkaas ayaa waxa la yiri okay shan gool baa la sameeyay goolashii Millennium Development Goal sideed bay ahaayeen sideed kuwa development bay ku jireen laakiin kuma jirin kuwa halkan adal siisiga la soo aan soo sheegi doon waxa ugu horeeyay barnaamijkii oo goolashii la sadgareeyay horta waa in la helaa wali bal dowlad legitimate oo la wadaayay waxa la isku leeyahay waa kursigaas waa bal kursigaas aynu xalaalayno waxa la iskaga arko waxa lagu dirayaa waa kursigaas hore maxaa kale oo dibta ka taagan tahay waa in dibta ka taagan waxa jira qofkii citizenka ama qofka muwaadinka nabad ma haysto waa in nabad la siiyo waxa la cadaalad cadaalad daraajada waa goolashii shan tago saddex kii saddexaad baan maray cadaalad daraajada qof waa inuu helaa maxkamad cadaalad leh oo awood karo lacagteeda iska bixi karo maarata si uu u helo cadaalad walaalintaasna waxaa la yidhi dhibaatada kaloo jira waxa weye dhaqaale xumaa jira waa in loo sameeyo asaas dhaqaale dadkan asaas dhaqaale sababta baagamooda jira baagamoodana waa faqri maarata shaqala'aan baa jira shaqala'aanna waa faqri bal dadkana loo sameeyo saldhigii dhaqaalaha waa kii afraad kii shanaad waxaa la yidhi war dadkan waxbaa soo gala iyagoo hadda wax ma laha dekeeday leeyihiin eraboree leeyihiin qaar baa dowladaha burbura waxay leeyihiin batrool qaar ba waxay leeyihin dhemon bal waxooda soo galana ha loo maareeyo hana siiyeen adeegii bulshadu baahneyd intaasba horta gool baa la sadgareeyey oo New Delhi loo sameeyey waxaa la yidhi isna laba kale ayaa lagu daray waxaa la yidhi mid la yidhaahdo fox iyo mid la yidhaahdo trust waxay kala yihiin focuskaas waxa weeye waa sidii waa ay ula iman lahaayeen goolashatan siday u hirgelin lahaayeen sheegeen iyagaa laga rabaa sababta waxaa la yidhi waa wadanka ayaa iskale dowladda ayaa iskale hogaanka maaratay marka halkaasa marka dowladda la saaray xil waxaa la yidhi dowladda marka waxaa samaysanin hor yaraan bal dadkii wacyigeliya oo bara New Delhi dadkiina New Delhi bara New Delhi-kan wuxuu kasoo baxay hal dowladeed kuma soo baxin sideena markaas Paris la saxeexay declaration iyo markaas waxaa jiray dowlado maartay waxa zone zone baa Soomaaliya Puntland zone Somaliland zone South Central zone sawirka zone-kaas ahay marka loogu talagalay barnaamijkan New Delhi dowlad isaysta loogu talagalay dowlad isaysta dadku waa la helay waana ka baxnay barnaamijkii maartay ku meelgaarnimada dowlad baan helay dowladda ayaa balowday waxay balowday maartay waxyaabihii uu u baahnaa New Delhi waxay gelintii waxay kala balowday dowladdu waxay sameysay steering committee oo national steering committee wasaaradda maaliyadda ayaa waxay u tahay focal point New Delhi-kan waxa la sameeyey waxa la rabay in la sameeyo waxa la yiraahdo fragility assessment in bal burburkan la qiyaaso la qiyaayo war xakiyo sida burbursana maxaa ina ka maqan inay waa shanta gool fiirin war shanta gool maxaa ina ka maqan xagee joognaa fragility assessment marka la yimaado waxa la rabay in la yimaado one plan one vision one plan hal aragti taasan maaleynaa okay taasan maaleynaa marka one plan one vision waxay noqonaysaa dowladda oo keenta hal aragti oo ina ka keenta dalkii dalkii keenta waa gartay taas ma dhicinsaan ognahay shirkiina dadkii ka qayb galay baad ahayd oo goob joog ahaa dadkii waxaana muddo badan kusoo dhex jiray oo wax ka ogaaba ahayd marka middaan hadda waxaan ognahay in ay dhacday dowladdiina inay timid maamulo goboleed yimaadeen Soomaaliland
أي دوكيومنتي جدي ويميت أو كل قف كهلا يعني أنو كأرجني تلفزيون هذا عالمك. مركب بلتا أيدا ما دام سيفل سوسايتي ديك ما دام بلشدة رايد كأتين. إذا أنت هوا حين مع ملابة إذا شقوق كل يدولة دبا. أركت دا أيدا بل أركت نجسي سيف حوجا. شنو هو أنت حقيقة ماشي شركة جوه يسوف على جوه في عمود عاي إن مدحوينه خطبة كل جديد خطبة قيمة قائلة كل جديد مدحوينا حسن شيخ إن دت كنا سنة كي لهي دولد أي جدي أو يعني دولد جدي وحياة بطن قبطي أي مارتي يعني الله شيء ما شاء الله وشيء إن حبلا قبطي إن يهدنا دولد كميت تهاي أو يعني دولد كجو أنت إني وحسي وضوه إن مدحوينا سيدو كلاتو وحا اسمه مي دت بطن أي اسمه مي صومالي شركة جو بنايو أنا أركو الصومالي كسواق بشو أيوها إن مركا وحا كم لغة ميشا إن دت كان صومالي هرت بلينا كجو أنتهي إني نيودل كان قاطع مدحت الصومالي ليدز صومالي لكن هدنا وحوي برنامج كان نيودل كواحد إنه لبيه تومك بلوم لبيه تومك وأويدين طرشين واحد كجري لكن هدي النقطة وقت مناسب كانوا قاطع صدح سنة أي نقطة صدح سنة أيال السمي بلانكيد أيال السمي مركا محمد إنا سلفهم سنين إن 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 كومباكت كان أما ون ون فيشن ون بلان كان بنت واحد كان ستة ون بلان أي فايف يرز بلان بكان ستة قرشة أقولي قرشة أقولي وشان سنة سمعنا إن سيد كلا تقرشة أقولي وديارها لبعض غلوا وديارها تولد فدرال كهيد مركا وحي أرتي ما دام هذول اللي تهمش أولي ون فيشن ون بلان ليه ماذا تولد وحي أرتي إن أمغتي إن أي صغاته هل فيشن هل بلان لكن وحا مش حوغا كم وغتي و أي قبل ذلك السلوغين يعني صمال لان إن كيدي سيقارة لو قول فاقو إنك سلوغين كون باكتها حتى لك صمال لان وحا صمال لان وحا لهيد مارتين سيقارة أي ولا هيد بلان كيدي وغتي لكن بلانك كل وكل سعودي واح يوروبيانك يكدن بيين با سومالان نقوني لو سارو مس دولد سومالي ابن كسو درسن مركي هورو ان ميشا الله ايمان ما حقيقة دولدها واحي كعصدان برامج كان نيو بيلك ولا سعود سومالين لكن سومالين واحي تري انا وحنا سي دولد وقونية وقونية هنا لو سو قابلو وحنا لو هنا لو تحقليو نيو بيلك اذا نقوشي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 ش
وين كأقبلنا وحين كل فاقدة كصومالي كصومالي أسرعي سون اللي فاقوها بقولان كسيدو كلا توحي عصتي إن إجدنا سيد الله كل فاقو وها منتهى اللي بيجري ما دام أدو فدرال كتر صنداي دولة دي فدرال كات كتر صنداي وحلاه وذاك تدولة دي فدرال ك وحاي كنت ولا وذاك تاع مارتي كوننا والفيرنايا يعني بلانكين أوتانا والفيرنايا مركا حلوها مودة هالكاس إن وحيره موقته يعني توني سو كان دح قالي مارد كومباك تجي او ولا ربي هاد هذا هل هذا لكن هاد صدح انه هاد مود في مود هاد لو هي هي لو هي انت كان فدرال كمركا سنا بيجي البرنامج كان يبل كان لو تلقى لي وان كانتري قرشه كليه ها وطن هل وطن هل وطن هل قرشه هل وطن بلد مركا احمد هاد لو قرشه اني كليهين مركا دتكو حيتسون انه تو بس كي جيت دتك وانه ما يعني بنت لان كي لو قبا واي كي جوب لان لو قبا جوب لان وا جوب جوب ادمنستريشن او مامو كجوب وا سر وا سو برنامج كان وا وا كو اصبع مركا ما لو قبا واي كاي ما دام انا نو شنت سنوات واحنا بن اي فدرال كوميتي وهي فدرال كو اي فدرال كو سومرايا وهي فدرال كو سومرايا اللي كينايا انا وتغلين قرشين مركا سداس با لو هشي مركا دبت اوكي قرشان مركا صدح سنه لو تلا غلي دات wax la qabanaya maxay tahay waxaan ugu maqalaa yaani qolo waliba inay wax keensatay dad inay keensadeen dib u dhiska dalka oo kale qadiyadaana kulay sida ay u dhigaayaan in ay tahay dal burburay oo la rabo in la istaajiyo marka istaajin iyo dib u dhisna waa kala labo marka maadaama meesha aad fadhiday dawladda Soomaaliya oo sidaad maxay la timid taana kuwa kale u galay wal dawlad Soomaaliyeed waxay la timid in shan taa goob horta rabeel laga duulo
حقيقةً ميشان كهلي شركة كهلي شركة وين ما شركة لا ت أو غراء لسقوني يا كهلي واحد مش كيفتيمي وقتها إن كومباكت كان دلوقتي وتو وأنصفي على الله صومارين بروسيجر كيس أنا بسيف السايتي وتدي لك ربي مصص صومارين يعني ها وين كومباكت واحد ربي السمية واحد ليه فرجلتي أسسمنت سأقول شيء بور بور كبل أردن لقيمة يو ور انتهى بوصلنا انتهى بور بور كل إجي ها بور كل إجي أنا وكره شنطة جول ونادر شيء مركور الله سبحانه يدك واحد لقى كمال هين مياه سيفل سوسايتي ذاك هنا ورد رايد كي بلش هذا أنا قارا كل هوا جرا ورد بلش هان أنا واقع وغيره من دولد وحنيو ذلك دولدا عصبه أدر حسن آه وغيره أنا كل تونكي يوان شركة قبل اللي بتونكي بان أنا واقع لسنا حتى لا بركة هذا قرشان لدتشيني سجع أكن لدتشيني وحتى لا كم إذا لهين وكلهن لكن ترى ما هين ترى مش أنا وكنت لقلي ما هين بوسيشكي ما هين الله وسين سوته واحد جرا إن وحلا غبتي وحلا يرادو مارتي بيري كونسلتيشن بيبه يعني هر يعني شركة براسلس هر رئيسي أي على غبنا لكن لما غبنا فرجلي تأسس مت لما قيمين وده كسر بالبرسية هاي باهيدا وده كان لما قيمين باهيدا وده كده واحد كان سنين مد لما ما هو من دوري الجولز كل لما طلع دوري الشقارة هي ومارتي وبهن ديفلوبمنت بكان سدن ما كان سوح كو سلايسن با وها كان بيس بيلدينج ستيت بيلدينج معناها دسيدا نبدا يا دسيدا هيئه دولد ما كان لكن معناها نقدر انت كلام ديفلوبمنت ما كجري لكن وهي ما ديفلوبمنت يعني مثلا بعثمات كلات وها كجري برنامج كرتو اي رجا كجري برنامج عثمات كبيها وها سولو وها كجري كان شغل كون هين احيانا هذه ليله عن كاسه كون هين شغل مرك نادلك ولكن وحسك كاسة ذن معناها شن صار البلاكيد برجال مسوي مو استطالوا اللهم صل على سيدنا وح أدمو دفعنا تبع ولازم مشاريع وعريت كذا وح كانوا آه مشاريع لو بطلق إلا إلا جربحو بربرك ومشاريع نوعية مرك الله هاي مشاريع لو بطلق إلا جربحو بربرك يا شري وحي هذا مشاريع ذو نوتها بربر كورانكو وصل مشاريع النوعية ذا إيهين إيسي وجهين مشاريع ذا هو هرت إلا هلا أمن إلا هلا ممتعي ملكة ورثة دولد لجيتميت وصحة الله ذنيه دولد ما ترى الله كلا لجيتميت لكن كلا سيف ماها ترى الله ذنيه هرت بلين لهلا إلا واحد كان لسكوها يستعي هرت دولد دي ليل الشيب كي بلين يا الله في رجاء في رهبر وارد بيت الآن يوزن سان سمان الآن يفدرال كي واحد زيسان وإلا هرت بل دولد مريسان دولد هو ذنيه مريسان اللي هلا تسوى كمد سيلوه الله برنامج قال له سيلوه الله وإن مركا لقبتها دهوشين بدن وإن لقبتها إذا سيقولوا ده بجد على بقول دهوشين ما لقبت لكن هو هشين أنا أردت ذي هذا هشيس كحدونا يا هشيس أذك ومارتي أساس لي حقك هلا قبل هذا إيه لين إذا كديل رمان تهشيسين سومالي لا ما قبل هذا لا هين هوري ران سنس ده وهو هو تقدر كبر ببكر عاي حقله دهوب أنا جد هذا دوردنا ولي تبر ماله ودوري هذا على تسنة بيجي ده هذا مركا وهي في أنا وها في أنا لها إن علماء الدين كده كذا كومة علماء الدين كوضياش الدغمات كدولد والرجال بالشلة كده كها صورنا إلى الأسبوع اللي يارو إبى واحد عاي هرت الله جواله في مثلا رواندا وأردت واحد كده عاي سمالك ما دين رواندا يعني بول جنس كذا كده على الأسباب هي ملايين كده لي إيه شيسي مركا وإن هرت هاران وإن لهشية ضد كهشية هذا البراءة هشية إن أبوه كان وحشية حتى أيضا مركي من هذا بدله وحشية وحشية لكن ضدكي أكون عادي ضدكي لما تأكل على هشية اسمع أركان والله بأسرك هذا الرسول الله صلى الله عليه وسلم ما هو هشية ملح لكن ضد دبيون ما هشين ما يبالك لا يستا برا لك لا يستا حبالك لا يستا ضدك واحد أنت بنت لكن بالوحة هرت وإن هشية جيس نوا دولد وين لتبادا ترى هذا لوك وروحه كان إن دتكو هيشيو دتكو هيس سامحو دتكو هيس سؤاليو أنت لا مجبرته هذا كلايس دورك لكن سوق ما في عنا إذا كما دام الدولد وصل كيسان دتكو أو دتكو كل أحد جريئاتي دولد هو ما هو يلا دولد هو جاك سكله يلا دولد ده يمكن نتل ما نتابعه أنا دولد بنزل ما تروح بعد نتل ما يعني تمون تلان تن فدرالكا كل وقت المان هو حن هيشيس كان عادك إذا كنت جارسًا شنتي نقف جارسًا إيش اسمها تدو وين هو شيء وين هو شيء سيدي كذا عادي رواندا
وقرت هذا نوصل نقول كاس قطب شنتي جول كم يدوها العقد اللي بحيه وود أبنه أنت إيه لك تي وود أبنه والله والله لا بحن ويباه أنت بدل نصو مالد وحي كقبتها الشك بدل العقد تاس إني سو قاريس أيجو أيجا حصة تي الله ونحرستي عبد الله يوسف برسل سادة كور لوجو بلان قاضي والشيخ شريف سو قدام السعودي حكم كوجتكي قل هذا نقولي ما أنا مقل وحكة سو قاريني إنك له kuwa horana way jiraan falastiiniin ta kamida shirki baaris ba kamida oo loogu deeqay siriyanka waxa kamida yaani shirar badan oo dawladda badan loogu deeqay kii wada london oo soomaalida hadda loo qabtay ba marka inta badan waxa yaboo ha say soo xaroodaan way adag tahay hadii ay soo xaroodaan wax intee la eeg baad isleedahay maadaama aad wadanka aad rabteen markii hore in la qiimeeyo burburkiisa inta uu leeg yahay سي وحان وحال الشيغي و هل بليان يستيد بقل و مليان نيهد بانو ملاينيه لعكتا يدا ويورو ويورو ها سي وقاري ساوي مرك سومالي لان سوماليا بنتو لان لا عرض لعكتا وارتا هدي حتى صحراتو سوماليا وحي ربا قاري وليد لعكا عينكاس لعكا سوميلا بضم بيكو بحان بلدو لعك بحسا وحي كسو وضا بدرتا انجيو يكود نروي بالي بدا غريب الله كيسا شقال الله سويسا باور بالكتا وحبا لقت ديار هذا لو دولا لعكت 85% هورتا سيديت نيشن بقول كبا هيك يكون نقطه واحد سو غارا وا شريطون شريطون كاسا مارتي لو يا عايو لو درر لسو خبصدا مركا واحد رجالنا دوري مدام و بلان قادين واحد بلان بين بلان قادين واحد بلان ما سورتوبين هذا سورتوبين انت هير با سو غادا سوماليا marka number kan waxa rajaynayna horta maslaxadu waxa weyn jira kuma weyn inuu jira inaga weyn inuu jira maslaxadu inaan dalkeen nabad ka helo aan dhisano maartay dawladdeena inaan dhisano yani nidaamka dawladda governance inaan helo inaan horta marka hore dadan ku jira Soomaalihan marka xigana adeeyo u jira adeeyo aad qaatib ilaa ka tagta burad baad dhac dhan مارتي كرسي بلايا ودن مارتي الدوك إيش حمل اللي كسي بركا أروح عن قبال عقتهاس ورتاح ما كسر حروناي لكن وحب أنت بدن وحن غنس خرس كبحة هي قد يبون نقض من غنس وأكرتي ما دام الشركة أتشوكتين كل كل جانا ما هين وفدي هم بعد كتشوكتين ما ده حد يسوع معليات ماشة تمت ad miska aragtayno ma kulanteen gooni mu kulanteen si gooni gooni ah waxay xaqiiqatan in madaxweyne xasan anuu isma arag waan rabeynaan anagu civil society aragno laakiin waqtiga ayaa maartay aad cirir u aha maartay marka isma arag ana waxaan saragnay madaxweyne farwale Puntland ayaa saragnay in khudbad fiican buu meesha ka jeedii in ان شركه نصيف عم بوصل غيب قلي ان كومباكت كان واق بلي وحيابه وسو جيدي وبدن باجله ولي يعني حل شير غري باوركا الله شير وحيابه دستوريه باجله اي والله والله هذيك را تقول يعني لكن شركي جوجيسي يعني واحد اسقبسي اي واحد بوق منك بدعين مارتي سيف عم كنا بعد واحد انه الصومالي سقبنا ما لا استكمل كلاته لكن شركي aad iyo aad buu ficnaa waqti madan madaxdi ay halkaas aad aad ku kala ahaydeen dadkii Soomaalida haayo ka soo qayb galay iyaga kulmo ma la yeelatay madama ayagaba aad mataleysan hadoo shirki quraacda ayaan waxaan soo helay maartay janis soo helay anaga iyo maartay wufdi kale to aan madaxweynaha iyo wasiirada ahayn laakiin wasiirka maaliyadda iyo maartay wasiirka caafimaadka Puntland iyo gubernatoraha Banaadir iyo adigu iyo civil society-ka qaybaha ay ku joogay meesha ayaa waqtigaas soo helay waxaan barnaamijkan ka hadlay compact-ga waxaan isla garanay inuu compact inaan hal wadan ku joogno hal wadan inaan ku joogno waxaan isla garanay kala tahay in aan maartay in compact-gan aanu qaadano oo sidii aanu qaadano maartay inkastoo aanu muujiyay anaga daasi wasaaytinahay in xogaa maartay sidii la doonayay aan loo qaban shaqada laakiin wax kale to wax adoo technical ma ahay wax khilaafa oo aan isku khilaafsanay siyaasadeed ma jirin
marka waxa weeye maadaama arintan aad si aad u suluugsan tihiin qiimeynta burburka dalka inta uu la eegay qorshihiina hadda uu noqday qorsho gacanta European Union ka ugu jiro oo aan filayo kulay sida uu yahay inuu qaadanay inay wax ka bedeli doonaan wax ku kordhin doonaan ka daba tag maleeyahay xaqiina ka daba tagi kartaa waa wixii waa la qaatay waa la aqbalay waa aqbalay weeyo laakiin wixii barnaamijka ka duwan yahay wixii yahay dabagal civil society kuna door buu leeyahay weyn shaqada wixii la qabto in la dabagalo ma arad wax alla wixii la qabto anagu dabagal baan ku leenahay ma la qabtay waxa lacagta ma timi lacagta day timi ma lagu qabtay wixii qoraayo kan bagti ku qoraa ma lagu qabtay sidee taa lagu qabtay ma la gaarsiiyay gobolada dhan anagu dabagalkaas ku leenahay haddaad ogaataan in wixii sidii la rabay aan loo isticmaalin ama meeshii la rabay ayan gaarin maxaa qaban kartaan doorkiina muxuu yahay anaga doorkiina wax kale maha waa tala bixin yaad siinaysaan talada dowladda soomaaliya dowladda soomaaliya siinayna waa kartay taa anagu dowladda ka minahay no part of maarata waxaana dowladda mara dowladda ayaan siinayna tala bixin yacni anagu ku hadlayna codka shacabka baanu dowladda u geynayna dareenka shacabka xunayna barnaamijkii new dealka oo qaybtaas ahayd dadku waa salugsan yahay waxaa la rabaa maaratay in aad maaratay wax ka bedeshaan anaga dowladka xirin baa leenahay laakiin ma rabno inaanu ka boodno dowladdeeda anaga dowladeeda xurmayna uleedahay waa dowladdayadii ma rabno inaanu boodno meel kaleeto khaladka dhacana maaratay waa dowladda aan u sheegayna waanu yani waa ka tala bixinayna tala bixin baan ku yeelayna anagu codka dadka qaadayna waa gartay maadaama idinka iyo dadku uu xiriirkiina uu sidaa yahay ma isleedahay sidii loogu talagalay bay hadday soo gaarto in hawsha sideedii ay u fuli doonto oon qaylo soomaalida dhexdeeda ay dhimaan doono horta soomaali qaylo ka dhowaan maysa marna qaylo ka dhowmaan maysa laakiin intaa baa jira wareyska dowladda dadka dadweynaha soomaaliya waxaa la rabaa nimanka mas-uuliyiinta ama puntland ha joogeen ama federaalka ha joogeen ama soomaaliya ha joogeen horta qofka mas-uulka xil buu qaaday xil baa la saaray horta in xilkaa horta ba loo ogolaado marat lagala xisaabtamo isagana waxaa laga rabaa inuu ogolaado xisaabta ninka liderka madaxweynaha ama mas-uulka waxaa laga rabaa in waa lala xisaabtamaya isagana xurum inuu leeyahay si xurumo leh baa loola xisaabtamaya marata marka iyaga waxaa laga rabaa hadu inay aqbalaan ogolaadaan in lala xisaabtamo dadku la xisaabtamo ilaa dadka misla waxaa jira baarlamaan haddii xataa madaxda ay waxaa diidaan barlamaanba jira meel sharciyada samaysa jira barlamaanku qeyb ku yahay mowdu barlamaanka nidiilka wuxuu leeyahay dabagalkiisu kuleeyahay dabagal buu kuleeyahay barlamaanku marka arrintan arrin baarlamaan iyo baarlamaanka lagu noqon doono bay noqonaysa waa gartay ugu dambeyntii anagoo barnaamijka rabna inaan soo ururino waxaan rabay qodobkan aada dib u shiisiinta maadaama idinka aatiin ururadii rayidka ahaa oo dadka dowladda iyo iyagu dhoorkoodna waa ku celceliyey idinkoon dowladda waxba ka sugin idinku soo waxma bilaabi kartaan oo iskuma dayi kartaan meesaad wax u aragtaan inaad wax u nabadayn kartaan inaad ku tilaabsataan haddaydan isleedahay kuma tilaabsan kartaana maxaa isleedahay way idinka hortaagan yihiin oo idii diidan yihiin waa su-aal wanaagsan hor yaraa horta waxa fiican oo in laga bilaabo horta inaan heshiisino nimanka maaratay hogaamiyeasha xoogaha waxaa iska jida yacni isafgarawayaasho ayaa ka jida meelaha qaarkood iyo dowladda horta waxaan isku dayeynaa inaan heshiisino heshiisin dhex dhigno markii aanu heshiisiinta heshiisino markaa waxaanu usoo gudbeynaa talaabada kaleeto oo shir ballaara in la qabto oo dib u heshiisiina oo soomaaliyana kasoo qayb gasho oo loo qabto xamar garowe belbeyne yani meel kale dib u heshiisiintu in la faafiyo wey kismaayo reerka waaweyn oo dhan in loo qabto dib u heshiisiin weyn oo ballaaran markaasna laga wada hadlo arrintan yacni la adress garayo ama la wajaho warwaa maxay dhibta maxaa dhiba oo keenay maaragtay is-aamin la-aantan heshiis la-aantan maxaa keenay soomaaliya dowlad bilaada maanta hal dowlad wey laakiin dadka heshiis maha weli
dadkii heshiis ma aha sababta waxa heshiiyey nimanka madariska heshiiyey ma heshiiyey shacabku marka waxa fiican in laga bilaabo garaysmidka dadka hoose in laga bilaabo heshiiska ee maartay ee dib u heshiisiin ballaaran la qabto waxa hadda la isku haystaa waxa weeye hantida maguurtada ahayd hantida maguurtada ahayd reer kale lagama haysto soomaaliyeedu unbaa saa isu haysta maaha hal reer kale laga haysto soomaaliyeedu unbaa saa isu haysta ana xumar baan joogay dad badan oo xamar degan baa iska haysta dhul iska haysta iska daa kuwa kaleto oo dabadaa jira laakiin dad xamar wada jooga oo maaragtay isla reera ayaa kala haysta guryo marka yaa loo qaada keliya in reer kale laga haysto soomaaliyeedu saa haysta waxba iska haysta dadkaas marka in la sameeyo maxkamado xoog leh in la sameeyo maaragtay fulin maaragtay maxkamada wax kasoo baxa in la fulino oo sida la fuliyo in maaragtay markaa sidaas marku umaysa haddii lasoo ogolaado waxaa lakala haysto hantida maguurtada lakala haysto hadii lasoo ogolaado waxay imaneysaa markaa loo imanaya maxkamadii iyo fulintii haddii intaa laga arko dowladda ayaa laga arkaa federaalka iyo dowladaha kaleeto oo macnaha inkastoo dad badani ay qabaanba waxaa dirirsan inay siyaasiyiintii in ay shicibka ahayn waxaan rabay kalsooni intee la-eg baad isleedahay baad ka haysataan shacabka soomaaliyeed idinka anagoo kalsooni waxaan ku haysanaa buuxda kalsooni buuxda haysanaa waxaan ku hadalnaa afkooda waxaan masalnaa iyaga marka kalsooni aada ubaa waa jiraa dad is haysataa civil society is haysataa sida dowladdu is haysato dowladda iyo dowladaha kaleto is haysaanin anagu hadeeda waa is haysanaa ku dhahan xalaal baan 100% laakiin yacni anagu waxyaa anagu horeyn magarata wax ciidamahan maarata ciidama kuma dirirro anagu waxyaga waxaan ku dhameysanaa hadal ayaan ku dhameysanaa wada hadal baa ku dhameysanaa waa gartay nuur ugu dambeyntii adoo ka faa'iidaysanaya arrinkan soomaali guud ahaan maxaad dheeleed siyaasi iyo shicibba iyo shicib horta siyaasiyiinta waxaan dhihi lahaa nimayahow xil baa qaadeen xil weyn baa haysaanin waxaa la doonayaa mas-uuliyadda aad qaadeen in aad sida ay tahay u qaadataan in cadaalad layla ka helo in sinaasho layla ka helo in khayraadka dalka loo wada siman yahay in shaqada dalka loo wada siman yahay in qofka soomaaliga soomaali yahay hadduu puntland joogo hadduu xamar joogo hadduu kismaayo joogo magarata in qof soomaaliya uu yahay qof sidii qof soomaaliya loola xisaabtamo shacabka waxaan leeyahay waar waxaa la yidhi kun sano oo burbura kun sano oo dictator ah oo yani nin dictator jaa-ir haysto waxaa ka xun maalin burbura wadanka waa aragtay inuu burbursan yahay nimayahow dadkan ninka leaderska ah oo aan doorateen oo nimasiyeen aanu xurmayno aynu u saburo aynu waqtigooda siino aynu talaa fiican siino aynu ka dayno aynu fidmada joojino iyo warka xun iyo wararka xun aan waxba tarayno wax burburinaya marka waxaan leeyahay shacabka soomaaliyeed dal kale iyo dad kale inay dhalan maayaan dalkaasaa leedihiin meelahan aad joogtaaniin oo wadamada westernka aad joogtaaniin wadamada nimaha wadanka keliya aad leedihiin waa soomaaliya wadankiin ilaashada hayna ka ku dayda dadka kaleeto oo muwaadiniinta oo dabadaha jooga dalkooda say u jeceliyeen u rabaanin dalkiina dhista dadkii madaxdeena ixtiraama aad iyo aad baad umahadsantahay nuur waxaan sarajeynayaa barnaamijyada dambe oo aad qaban doontaan inaad ku dartaan kuwa aad dal jeclaysiinta dadka soomaaliyeed aad iyo aad baa umahadsantahay kaasina wuxuu ahaa nuur maxamed nuur oo ah madaxa ururada isu tegay ee loo yaqaano bunsa oo ka jira puntland isla markaasna ah ku-xigeenka ururada rayidka ee bulshada soomaaliyeed waxaan rajeynayaa barnaamijkan inaad si fiican aad uga bogateen intii mar kale kan oo kale aanu ku kulmi doono toddobaadka soo socda waxaan idinkaga tegayaa ilaalada alle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh